askariga somaliland halka ku dhimta furinta ku dhimanaya $100 buu qaata isna kal fadhigu fadhiisto $100 ku qaata mishaarkiisa bishna waa 4 askari ayuu la mishaar yahay reer somaliland wanaa badan baan been ni soo sheegnay tan aan kii dhulka haystay waa la taagay محابيس شان كرده في سأيا إلا إيهاد دلقا قبتي عيد مدن في العاريق إسنم وحان اللقا قبي لبقاري أو نوع الدقال كأ دقال كان وحاو كدوية هاي دقال لدي هوري كدع جري نكاس إيه ديقا ندى إسسي وحاو كدعيا أك أدو حدود إسسي إيه نظام كان في العاريق إسنم سيقارة انتوضا حيس أوك إيه عينبا ولو حدك الرسمي إسسي إيه هاي اللبدي قاتما haddana si weyn ayaa dhinacyadu aagan ay ugu loolamayaan dagaalka culayskiisa ayaa waxa uu muuqdaa in uu ka duwan yahay dagaaladii hore maadaama ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga SNMB ay qayb ahaan iska ag dhow yihiin isla markaana ay si toos ah u qaadanayaan go'aano iyo talaabooyin cad cad naflacaariga SNMB ayaana waxay ku jiraan xilligii ugu xumaa iyaga oo wajahaya culaysyo iyo sidoo kale caqabado ka taagan gudaha deegaanka dagaal kan waxa uu muuqdaa in dhinacyadu si walba ay isugu jilib aasanayaan isla markaana ay ugu diyaar garoobayaan sida ugu haboon ee dagaalkan ay u soo afjari lahaayeen gaadiidka ay ku hawlgelayaan ama ku dagaal galayaan ciidamada naflacaariga heesanam waxa uu wax badan ka duwan yahay gaadiidkii horey ay ugu dagaal gali jireen sida saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC ay inoo xaqiijiyeen maadaama inta badan hubkii cuslaa gacanta looga dhigay ciidamada naflacaariga SNM hadda waxa kaliya oo ay ku dagaal galayaan waa gaadiid yaryar waxa ugu weyn ee ay wataana waa gaadiidka loo yaqaano suuga ee dagaalka sida tooska ah loogu galo taasoo muujinaysa in awooddii naflacaariga SNM ay marayso halkii ugu hooseysay isla markaana aysan jirin wax badan oo dhinacyada kala duwan ee naflacaariga laga sugayo hoggaamiyaha naflacaariga ayaa waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cad cad oo lama huraan ah isla markaana waxay muujiyeen go'aanadan iyo tallaabooyinkanba inay noqonayaan kuwa meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale been abuurkooda go'aanada gaarka ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya ayaana waxay yihiin dagaalka kuwa sii xoojinaya dagaalka ayaa waxa hadda si toos ah oo u galay aag aad u adag waxaa gacanta ay ku hayaan ciidamada xaq u dirirka ilaahay hadda maxabiis shan kor dhaafaysa inta ay saraakiishu xaqiijiyeen walow laga yaabay inay jiraan maxabiis kale oo aan weli saraakiisha lala soo socodsiin isla markaana aan weli loo soo gudbin saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC waxay sidoo kale sheegeen in laba gaari oo nooca dagaalka ah ay ka gubeen ciidamada naflacaariga SNM si loo xaqiijiyo in awooddoodii la wiiqayna waxaa la marsiinayaa tijaabooyin iyo dagaalo culus walow ciidamada naflacaariga SNM iyagu ay isku dayeen in ay maanta weerar ka qaadaan oo ay ku soo ruqansadeen ciidanka haddana xilliyadii ugu dambeeyey waxay hadba isku dayayaan in dib ay u baxaan si looga haro ciidamada xaq u dirirku se waxay rabaan in ay awooddooda ku soo bandhigaan halkaas isla markaana ay tusaan naflacaariga SNM inaysan ahayn maalmihii ay ku jiri jireen xilliyada adag iyo sidoo kale maalmihii ay godadka ka soo ridi jireen madaafiicda iyo xabadaha taasoo muujinaysa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka cadcad naflacaariga SNM ayaana waxay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya sida hadda dagaalkan uu culus yahay qayb ahaanna dhinacyadu ay u adeegsanayaan awoodahooda kala duwan aagga caynaba ilaa iyo oog ayaa lasoo warinayaa in dagaalku uu hadda si toos u saameeyey ciidamada xaq u dirirka SSC ayaana isku dayaya in awooddooda ay si toos u soo bandhigaan sidoo kalena ay qaataan go'aano cadcad oo ay meesha kaga saarayaan tallaabooyinka ay ku weerartagayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ka sii darayso
فيصل علي ورابي هجامية ميت كاميدا ورد السياسة دا نظام كان هي حالي قدام بيسي سي أدق أقدو دايي إن أي حقي كينيان وحقو أقو يري حدود الرسمي سومالي لان وحونا الشيغي إن إيقو دا أي أوريان سي حدود داس أي أنقطو ميت سيوين لو أدكيو إسلامر كانا ميشا لوغا سارو دمان با عقبادها يعلي سيدا غارك أي وچاهيان تاسو كتبا حي إني تحي ميت لما هوران marka la fiiriyo go'aannada iyo talaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan dul hoganaya Faisal Cali Waraabe waxa uu sheegay in aysan marnaba qiyaasi karin xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale talaabooyinka la xiriira wuxuu sa sheegay in ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin in ay tagaan iyo cada oo ah duuleedka magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland taas oo uu sheegayo in mar ay si weyn ugu dhawaayeen isla markaana ay aaga gaas ka wadeen talaabooyin iyagu aan kala duwan Faisal Cali Waraabe ayaa wacad ku maray in aan iyaga la soo marsiin doonin waxa uu ugu yeeray koonfurta Soomaaliya oo ay la midoobaan waxaana sheegay in koonfurta Soomaaliya markii ay 60 km la midoobayeen aysan xitaa dugsi sare lahayn jaamacad iska daay halka gobolada Waqooyi uu sheegay in ay lahaayeen professor caala aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiin la yaqaan oo jaamacado ka baxay aqoontooduna ay dhisan tahay taas oo sheegay in hadda aysan ahayn xilligi si toos ah ay ula midoobi lahaayeen dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya Faisal Cali Waraabe isaga oo tuutihiisa wata ayuu dhawaan tagay Caynaba halkaas oo uu kula hadlay qaar ka mid ah ciidamada soo jabay in filcaariga Sanaab isla markaana uu Sacad ugu sheegay inay isu diyaariyaan dagaal kale oo culus oo ay galaan balse uma muuqato inay u diyaarsan yihiin in dagaal toos ah ay galaan maadaama dhinacyadan qayb ahaan ay jabeen awooddooduna ay u muuqato in ay liidato taasoo u baahan in fasiraad rasmi ah ay dhinacyadu ka bixiyaan awooddooda ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale nooxtaani ayaa isku dayay in ay tagaan oog maalmahaas oo ciidamada SSC ay joogeen iyagu aaga gumeys balse taas way u soo rageli weeyday Maxamed Kaahin ayaana si weyn uga cabsaday tagitaanka oog isaga oo markii dambe booqday dhankaas iyo magaalada Caynaba taasna waxay ahayd mid ka mid ah maalmihii ugu adkaa ee ay soo mareen dagaalada tooska ah ee hadda dhacaya ayaa saameyn weyn ku leh guud ahaan deegaanka nolosha iyo rabitaanka bulshada taasoo muujinaysa in xaaladda ay wax badan ka bedeli karto dhinacyadana muhiim ay tahay inay isla fiiriyaan go'aannada qorshayaasha iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qalinka ku duugayaan nafal caariga tallaabooyinkooda ayaa waxay yihiin kuwa mar walba aysan suuragal ahayn in nabad lagu wada noolaado deegaankana lagu wada joogo taas oo u muuqata in saameynteedu ay noqonayso mid si walba deegaanka iyo dadkaba u saameynaysa Muuse Biixi hogamiyaha nidaamkan ayaa si weyn u daneynaya in dagaalku uu noqdo mid faraha ka sii baxa dhinacyaduna ay qaataan go'aanno culculus oo u muuqda inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa si joogitaanka nafla caariga SNM iyo sidoo kale qorshayaashooda nafla caarigan ayaana waxay qaadanayaan talaabo talaabada ay ka xun tahay talaabo talaabada ay ka sii adag tahay maxabiistan laga hayo ayaana waxay ka dhigayaan in xaaladda ay ku sii cusleynayso iyadoo aysan jirin cid u haysa fasiraad rasmi ah iyo sidoo kale qorsheyn toos ah oo la xiriirta xaaladahooda iyo sidoo kale nidaamkoodaba nafal caarigu waa ay ku jabeen guud ahaanba dagaaladan iyo sidoo kale talaabooyinka gaarka ay qaadayaan waxay sidoo kale si walba ugu fashilmeen dhammaanba dagaalkan waxayna u muuqdaan in markan ilaa Caynaba ay faarujin doonaan walow dagaalku wali uu culus yahay sirkaal ka tirsan ciidamada xuquuqda dirarka ayaa warqabta TV u sheegay in dagaalkan uu muuqdo inuu yahay mid sii cuslaanaya oo marba marka dambeysa sii xoogaysanaya dhinacyaduna ay qaadayaan tallaabooyin go'aanno iyo qorshayaal muhiim ah oo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira dhibaatooyinka gaarka ah ee ka dhacaya gudaha deegaanka iyo sidoo kale go'aannada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha deegaanka